dowlad goboleedyo madasha hoggaamiyaasha baarlamaanka iyo taagana madaxweynihii ra'iisul wasaarihii iyo naga raaceen ma maanta waxaan sugeynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay beesha caalamka wax ku soo heshiiyaan miyaan sugeynaa maroodi xooggiisa ilaahay ka qariyaa tihiin ama waxaa tihiin loohar aan weli dib dambe la isu weydiinayn aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo samayn lahaa oo qof walba uu saxeexay uu committed uu ku noqday qof walba uu saxeexay heshiiskaas iyo kii khayraadka qaybsiga khayraadka iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay magaca ilaahay aad ma u marteen waadna ogtihiin cirkii dhulka haddii laysku dhejiyo inaanay doorasho dhicin inaan jinsiyad jirin yaa soomaali ah inaan tirakoob jirin inaan xisbiyo sharciyaysan jirin inaad dowlad goboleedyadii sharciyadooda ka hormarin sharci aydan u samaynin nidaamka faradaraalka iyo nooca la qaadanayo aydan ka hadlin waa ognahay inaan xuduudihii soomaaliya iyo aysan noo qornayn waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan jamhuuriyadda lowyacadde ilaa raaskambooni waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof saas daraaddeed ma dhici karo waxay ay saxeex aan wada saxeexnay in doorashada labada kun iyo labaatanka ay u dhacdo qof iyo cod shacabka soomaaliyeed dib in loogu celiyo awooddooda waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan